halkaan aan isugu nimi in dib eegis lagu sameeyo sharci cusub oo wax ka bedel ah oo loogu talagalay hantideerka guud inuu sharcigii hore oo jiray oo ahaa I think 2000 key oo la oran jiray sharcii 15/2000 in dib eegis lagu sameeyo iyadoo la waafajinayo shuruucda ama habdhaqanka ah international ka ama adduunweynaha looga dhaqmo. Waxaa halkan isugu yimi dhammaan saddexdii qaybood ee dowladda, waxaa joogay baarlamaankii qaybihiisa kala duwan, qaybta sharciyada, qaybta dhaqaalaha, maxaan ku dhahday waxaa kaloo joogay xeerarayihii guud oo ka socday dhinaca xeerarlinta, waxaa kaloo iyaguna joogay agaasimiyaal guud, xisaabiyihii guud oo ka socday wasaaradda maaliyadda, iyo khuburo runtii ku hawlanaa sharcigan isaga ah oo ugu weyn yahay sharciyaqaan la shaqeynaya hantidhowrka guud muddadii halka sano ahayd hadda oo aan soo dhaafnay, kaasoo naga maalgeliyey bangiga adduunku. Sharcigan isaga ah marka oo la rabo in dib u eegis lagu sameeyo oo la waafajiyo hantidhowrku shaqadiisa habka standardka ah ee adduunku u dhaqmo, sidaasaa qorshaha guud ahaa maanta. Waxaa naga maalgeliyey runtii mashruuca DRMBFM oo World Bankigu runtii uu maalgeliyo oo wasaaradda maaliyaddana ka socda. Waxaa la filayaa marka haddii ilaahay idmo in dib u eegistaas ka bacdi hantidhowrka guud la siiyo maxaan ku dhahdaayey inuu ahaado xor u ahaado wax badan shaqooyinkiisa. Sidaas way ujeeddada u weyn oo hadda la rabo, lana jaan qaado habka casriga ah adduunweynaha looga dhaqmo. Maadaama shaqadan hadda hantidhowrka guud ay tahay shaqo la rabo in hantida dowladda lagu ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay marka inuu runtii ka madax bannaanaado qaybaha dowladda ee fulinta oo wax badan la hoos geeyo baarlamaanka, oo iyagu ay ahaadaan kuwii magacaaba, ahaadaa kuwii shaqada ka qaada dhammaan, iyadoo aan marka meesha laga saarayn mar walbana inuu wixii warbixina oo loo baahan yahay uu siiyo madaxweynaha iyo qaybaha kale ee kala duwan ee dowladda. Muhiimaddu waa taas. Intaasaa runtii maanta halkan la isugu yimi. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay oo ugu horreeya runtii xilaliyaha guud, hantireerka guud oo jooga, baarlamaankii, wasaaradda maaliyadda agaasimaheedii guud, iyo xisaabiyihii guud, iyo agaasimihii budgetka oo iyagana jooga. Dhammaan waan uga mahadcelin, iyo qaybaha kale. Waxaa kaloo joogay runtii mahadcelin gaara leh gudoomiyaha xuquuq isaanka ayaa isna joogay, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno. Waxaa kaloo isna joogay gudoomiyaha dalladda Bunsa ayaa iyaguna isagana joogay, oo runtii aad ugu mahadcelinayno, iyo dhammaan dad badan oo waxay yihiin ka socda sharciyada ama sharciyaqaano meelo badan ka socda ayaa nala joogay maanta. Wax weyn ayaan rajeynayaa halka inay ka soo baxaan, maadaama hantidhowrku yahay hay'ad weyn oo la rabo in hantidii ummadda meeshay gashaba hay'adda lagu ilaalin lahaa weeye. Marka shaqadeeda inay fuliso si xor ah ayaa runtii ujeeddadu tahay.